وإسماعيل هاشم آذن أو كوكو دي جراهوشي سمالي لها وحو تانية سنة كلا بكون تضبية طبان كيفر سمية قلب كلو وحرة تليفانة دي سمارتي فونيسكا اللو قدوبة أما اللو عليو تليفانك أو كسميو الواحدة إياكوا كالي وحي اسكوكو جيران سيد جيدا موبيلة دي لسارتو سيد عالمدان استيجيدو iyo kuwaan oo kale oo dadka jecel yihiin in guriga ay ku sharaxdaan aan sameeyaa sida dooman oo guriga lagu qurxiyo aan sameeyaa faanti ina aan sameeyo horta waxaan bilaabay 2010 intoodan bilaabay laakiin inta ka horeysa aabahay adeerkayga aan macna aan ka daawan jiray adii sida aan famil aan una xitaa mid walba wax loo sameeyaa farshaxan nooc kale loo yaqaanaa faan shaqadiisa ayaa timid kadib markii aabihiisa uu culays shaqo ku yimid isagana uu bilaabay in hab cusub iyo aragtiyo lagu qanci karo uu u soo bandhigo bulshada si uu u helo macaamiil badan oo ku xiran wax soo saarkiisa waxa ugu dhalatay markii adeerkay iyo aabahay ay kani jabeen oo yaani hooshooda hore u soo anweysay annu waxa isku day yani wax cusub inaan ku soo kordhiyo si kasto dadka ay u gaari karaan inaan u gaarsiiyaan ugu tirgalmo faantay markii hore waxa la geen jiray waa la sameeynaa ana amala la dhiibi jiray waa la geel jiray dukaan xamarweyn ku yeela had marka saasay ahaan jir saasay ku soo jiray iyaga markay ka sii niijabayaan aan sii arkay yani ana burhanteeda la soo baxay faantay isku day wax cusub inaan ku soo kordhiyo oo dadkana aan si fudud aan u gaarsiiyo waliba halka ugu badan ee uu dhiirigelinta ka helay waa baraha bulshada gaar ahaan barta TikTok oo uu dhigay waxyaabaha uu farsameeyo taas oo ay ka falceliyeen kumanaan ruux heer uu gaaray in macaamiisha ugu badan ay halkaasi ka soo raacaan waxaan taas ii saashay inaan si fudud dadka u tuso aaladan TikTok leeyahay TikTok ani markii hore waxaan u maaday inaan iskiiga baabashaalo faanta taleefanka iiga jira iskiiga baabashaalo markaa la habeena waxaan arkay meesha codka lagu duubay TikTok farsamadii iyo muuqaalada meesha iiga buuxaan hal muuqaal iska soo qabtay waxaan dhaanimay farsamadan ka warama waxa ugu dhiirigelisay ku dhawaad 133,000 miya ugu dhiirigelisay alloor waa basaxayaan isdhaay baashe inta in lagaa gataabo macquul ahe bal inta la u yeelay sidii alxamdulillaah sidii aan u yeelay waa ka sidii meesha ay ugu iibsadaan horta kuwan aniga qof bini'aadan oo Soomaali isticmaalay wali isha masaarin laakiin waxaan ka arkay anoo Facebook meel iska isticmaalay xayeysinto oo isku soo galeys Alibaba xayeysimaasan ku arkay mufanti waruuxaan maxay kugu dhibaanaa isdhaayb anaba sameysahay anna waa sameystay mufanti Ismaaciil oo xirfad ahaan ka dhisan farsamadan ayaa wajahaya caqabada ay soo butahay qalabka uu ku shaqeeyo oo aan ahayn kuwa ku haboon taasoo ku keentay in mararka qaar uu ka niyad jabo sii wadideeda wuxuu sa dalbanayaa in laga caawiyo qarashka agabka u sahlaya inuu si fudud wax u soo saaro maxaa yeelay anigaan yacni soo saari karin maalintii ilaa 15 xabo waan laga soo dalbanaa hadda birito kale waxaa la sugaa 4 xabo 4 doonaa la sugaa 4 doona inaa hal xabo amaanta sameysa xitaa ma sahlana ma faantay ilaa mindidaana ku qoroosa kan mashiinka ugu weyn aa wadatid aawo waa kana mashiinka ugu weyn wax aa ku jirtid waa kan waa saasaa leedahay ma faantay warniyo ani qalbkaas aanba u baahnaa baniyo soomaalida hadday damqaneysa mindidaha iga bedeshay qalbkaas gaalada ay ku hormartay ee ii dhiibtaniyo in soomaalina miyaalay u ciilan qalbkaas u baahnaa waa xamra lagu gadaa wax saasa ma joogaan baanaas oo arag ma ahan mid fudud helidda maalgelin waxtar u noqota fikradaha ka guuxaya maanka da'yar badan oo shaqo la'aan ku ah dal uu ragaadiyo colaado muddo ka badan rubac qarni hase yeeshee Ismaaciil iyo inta kale ee la midka ah waxay mudan yihiin garab istaag bulsho si loogu dhiirigeliyo xirfadahooda waxgalka u noqon kara bulshadeena